السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرديدا إيو قويسكا سين بول بابليك سكول. فيديو غان وحوكو باريا جاديد كا مترو ترانزيت. وحاناكوكو عاويني دونا سيدا آد أرعديد آناد أقود ديار غروديد. راعيتانكا باسكا. راعيتانكا مترو ترانزيت باسكا أو سيدا كلانا لو يغانو باسكا مغالدا أو صعودا أما كبحا سكول كا دوكسيغاغا gurigaan aad ku aadi kartid ardayda dugsiga sare oo magaalada St Paul waxay isticmaali doonaan baska magaalada si ay ugu aadaan dugsigoodana uguna soo noqdeen guriyahooda video gani ayaa ku caawin doona inaad fahamtid una diyaar garowdid halkani waa muqaal gaaban ay sameeyeen ardayda macallimiinta iyo kormeeraha guud oo dugsiyada dadweynaha of St. Paul wuxuuna ku saabsan yahay raacitaanka baska magaalada. Riding the bus is actually really easy. It's a good way of getting to school. I took the transit for the first time to school and I had to get on a bus and then I took the light rail and it was really easy. You know, I grew up taking city transit to my middle and high schools, so I understand that that's a big difference for some. But I also believe that we can partner with our community to make this a really good, positive thing for St. Paul Public Schools. And so students are walking, biking, getting dropped off, carpooling, and then also a good number of students are taking Metro Transit now. Well, about 20 to 25% of my students are taking the city bus. I'm really glad to see that Metro Transit has stepped up to partner with SPPS to get our students to school. I think it's been pretty smooth for people who understand their routes, and even if you don't, you could always just ask a teacher or somebody else for help. And if you are really lost, like while you're riding the bus, you could always ask a bus driver. For me, it's a straight shot home, and I'm pretty sure if you live in the area, it won't be that bad. It's like 6 or 7 stops, you know, till you get to your house. If you have a phone, I definitely recommend you get the transit app, because all you have to do is type in the address of the school, or just type in, you know, your school name, and it'll show you everything, what time to walk out the door, what time your bus comes, and it just makes everything way more easier, especially if it's your first time riding the bus. And remember, on public transportation, you need to wear a mask. Hadda waxaan ku tusi doonaa noocyada kala duwan oo gaadiidka baska Metro Transit u leeyahay iyo faa'iidooyinkiisa iyo isticmaalkiisa. Metro Transit wuxuu leeyahay 2 nooc oo gaadiid ah, baska iyo tareenka ama tareenka fudud loo yaqaano. Isticmaalka Metro Transit wuxuu leeyahay faa'iidooyin dhowra, waana ku habboon tahay umana baahnid inaad ka warwartid gaadiidka. Marka ay cimiladu ay xun tahay ama traafika u badan yahay, waqti kasta, xilli kasta, baski waa ku diyaar iskuulka ka hor iyo iskuulka ka bacdiba. Hore u sii qorshayso bixitaankaaga si aad u ogaatid waqtiga aad tegi lahayd meesha lagu sugo baska iyo waddada ama jidka uu basku u marayo adigoo isticmaalaya mid ka mid ah habkan. Telefoonka halkan ku yaala ayaad u diri kartaa, ama fariin baad u diri kartaa, ama emailkaad isticmaali kartaa. Emailkana markaad isticmaalaysid oo aad u diraysid, waxaad isticmaalaysaa Metro Transit app-kooda. Waa kan tusaalo ku saabsan sida loo qorsheeyo bixitaankaaga adigoo isticmaalaya website-ka. Marka aad gelisid macluumaadka, natiijadu waxay u ekaan doontaa tusaalahan. Waxayna kuu sheegi doontaa jidka uu basku marayo, nambarka baska, isgoyska kuugu dhow, meesha uu istaagayo, iyo waqtiga aad gaari doontid meesha aad u socotay. Iyo wuxuu kuu sheegi doonaa macluumaadka kale aad u baahan tahay si aad u qorsheysatid bixitaankaaga kale. Macluumaad la mid ah ayaa kuu soo muuqan doonta telefoonkaaga haddii aad qoraal ahaan u isticmaashid qorshaha safarka. Ardaydu waxay isticmaali karaan iPad-ka dugsigooda bixiyay si ay ugu soo dejisiyaan barnaamijka Metro Transit
si ay u qorsheystaan safarkooda. Marka ay ku rakibaan app-ka iPad-kooda ama telefoonka, waxay heli karaan isla markiiba macluumaadka ku jirta website-ka. Waakan tusaale qalabka aad ku isticmaali karto app-ka. Halkani waxaan kaga hadli doonaa sida loo raaco baska. Ardayda dugsiga sare oo St. Paul Public School waxay heli doonaan kaad la yiraahdo go-to ay ku raaci karaan baska ama tareenka. Hubi emailka dugsigaaga uu ku soo diray iyo waraaqaha ay ku soo direen oo ku saabsan macluumaadka goorta aad heli kartid kaadkaaga. Kaadkana waxa bixiyay St. Paul Public School. Marka aad heshin kaadkaaga, waxaad ku raaci kartaa baska ama tareenka. Kaadkaasina xad malha raacitaana. Waqti allaale waqtiga aad rabtid baad ku raaci kartaa. Meeshaad dan uga leedahay oo dhan baad ku raaci kartaa. Tusaale ahaan, iskuulkaad ku tegi kartaa waad kaga soo noqon kartaa. Laibrarigaad ku tegi kartaa waad kaga soo noqon kartaa. Gurigaagaad ku tegi kartaa, shaqadaagaad ku tegi kartaa, iyo meel shaad u baahan tahay inaad ka soo danaysatid. Card and car readers on the bus. Kaarka, akhriska kaarka baska. Joogsiga baska wuxuu ka koobnaan doonaa hal ama in ka badan oo ka mid ah waxyaalahan: hoyga, calaamad ay ku qoran tahay T ama xarfiga T, sawirka baska oo wata eriga bus stop ama meesha uu basku istaago ku tusaysa. Hubi inaad u labisatid si ku habboon cimilada oo joog meesha baska istaagiisa ugu yaraan 5 daqiiqadood ka hor intaanu baska aanu imanin. Hubi inaad nambarka marinka baska iyo calaamada joogsiga baska inay iswaafaqsan yihiin. Marka aad aragtid baska oo ku soo socda istaag laamiga oo isu muuji darawalka baska, ha soo gelin jidka. Marka uu basku gaabiyo, uu si fiicanna u istaago, waxaad tegi kartaa goobta baska uu istaagiyo. Ha kadaba ordin baska. Haddii aad soo daahdid, sug baska xiga. Gal baska adigoo isticmaalaya albaabka hore. U ogolow shakhsiyaadka kale iyo dadka waaweyn iyo dadka baahida gaarka ale si ay ugu fududaato inay fuulaan ama ay ka degi karaan baska. Marka aad baska soo gashid, waxaad arkaysaa mashiin yar oo loogu talagalay kaarka inay akhrido. Go kaarkaaga. Ama waxaad tusi kartaa qofka ku shaqale kaarka. Kaarkaagana uma baahnid inaad lacag aad kala baxdid. Waxaa kaa bixiyay dugsiyada dadweynaha of St. Paul. Basku wuxuu leeyahay meelo loogu talagalay dadka u baahan caawimaadka gaarka ah. Marka aad ku soo dhawaatid joogsigaaga, waxaad u sheegi kartaa darawalka adiga oo si khafiif ah xadhigga jiidaya ama riixaya gambaleelka. Marka basku si buuxda u istaago, waxaad si ammaana uga bixi kartaa albaabka dhexe. Hadduu albaabka ku furmi waayo, ku dhufo xariijinta cagaarka ah. Gal baska xagga hore, kana bax baska xagga dhinaca. Raacitaanka tareenka ama tareenka fudud wuxuu la mid yahay raacitaanka baska. Laakiin waxaa jira dhowr taxdiirood oo kala duwan oo badbaadooyin ah. Ku sug tareenka meelaha loo qoondeeyay keliya. Ha istaagin, hana ka gudbin waddada. Waxaa laga yaabaa tareenka inuu labada dhinacba uu u soconayo mar kastaba. Waxaa jira farqi u dhexeeya baska raacitaankiisa iyo tareenka raacitaankiisa. Qaado taxaddir dheeraad ah marka aad gelaysid ama aad ka baxaysid tareenka. Weligaana ha istaagin aagga jaallaha ah tareenka. Tareenka fudud oo ardayda dugsiga dadweynaha St. Paul ay dugsigooda u raaci karaan kuna soo noqon karaan waa nooca cagaarka ah.
khadka tareenka wuxuu ka socdaa bartamaha magaalada St. Paul ila Minneapolis waxana loogu talagalay inta u dhaxeysa labada magaalood inuu meelo badan istaago marka aad kootid tareenka waxaad arki doontaa oo aad maqli doontaa ogeysiisyo ku saabsan joogsiga soo socda iyo macluumaad kale oo faa'iido leh telefoonka degdega ah wuxuu ku yaalaa barxadda tareenka fudud iyo baabuurada tareenka fudud haddii aad u baahan tahay si fudud u mari kaarka go to dukaanka ku yaala goobta ka hor intaanad tareenka soo gelin bogagga soo socda waxaa kaga hadli doonaa qaar ka mid ah talooyinka badbaadada metro transit wuxuu leeyahay xeer anshaxeed si loo hubiyo inuu qof kastaba u helo ixtiraam iyo badbaado fadlan dokumentigan dib u eeg intaanad iskuulka tegin maalinta kugu horeysaba baska iyo tareenku waa gaadiid dadweyne dhammaan xeerarka u yaala oo dhan waxay khuseeyaan qof kastaba dadka waaweyn iyo ardaydaba fadlan hoos u dhig codkaaga hana ku daadinin baska dhexdiisa qashin raacitaanka baska magaalada ama tareenka aad buu ammaan u yahay si kastaba ha ahaatee had iyo joor waa fikrad wanaagsan in lagu dhaqmo badbaadada cadooyinkeeda kana digtoonaatid agagaarkaaga u labisa cimilada maskaxdana ku hay in ay waqti kugu qaadan doonto inaad baska ama tareenka aad sugtid waxaana laga yaabaa inaad baska ama tareenka aad ka wareegtid aadna u kala socotid labada meelood aad u baahan tahay waxaana jirta oo laga maarmaan ah inaad alaabadaada boorsadaada qalabkaaga elektroonigaaga in aad hubisid markastaba inay agtaada yaalaan aadna u feejignaatid inaad ilaashatid alaabadaada haddii aad ka walwalsan tahay badbaadada waxaad wici kartaa ama aad u qori kartaa ama aad u diri kartaa nambaradan meesha ku yaalla haddii aad baska wax ku ilowdid ama aad u baahan tahay inaad kala hadashid wixii ku saabsan walaac waxaad wici kartaa nambarkan tani waa dhammaadka waxyaalaha aynu ka soo hadalnay iyo muuqaalkooda dugsigaaga waa meesha ugu fiican ay kugu caawin karaan su'aalaha la xiriira raacitaanka baska magaalada haddii ay tahay xilli kuleyla ama xagaa waxaad la xiriiri kartaa metro transit ama waxaad booqan kartaa shabakadda gaadiidka degmada oo halkan ku taalla